ralahaa u mutaayin yahay inaan dhahaar waayo abshiinis ibar waxoogaasa oo nafteeda aan u badbaasado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meel walbo aadan ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada mar kale iyo channelka Is-Aamin. Maanta waxaan rabay inaan ila daawataan muuqaal fani ah. Muuqaalkaasoo faniga ahaa dhammaantiinna qofkan arkin way yartahay ayaa u malaynaya, balse muuqaalkaasoo faniga ah ayaa af Soomaali laga dhigay. Maxumee af Soomaali laga dhigay? Miyuu sidii uu ahaanaa mise uu ku dubnaanaa? Daawasho wacan. We need to see Sunan's locker right now. No one's allowed in the back without the master's permission. Maybe you didn't hear me. We need to see that locker. Without fighting. Sorry. Okay? Dhammaanteen waa aragnay muuqaalkan, soo maahan? Waa fani. Muuqaalkan markaa arko anigoo dhambaysanimoba dhaafibe, waayo mar walbo aan fiirsado waa qoslaale. Qosolka iga dhammaanayo. Balse shalay anoo Twitter ku jiro ayaa waxaan arkay qof soo dhigay asigoo af Soomaali ah. Markaas badankiina mumaleyna inaa aragteen af Soomaali ah, balse horta aan daawano midaan yar waa iska jecelahay. Ilaan dadka gaaban dhib ayaa haystaa oo la ogeyn, balse horea dadka dheeraana ininka waxaa la iraadiyay dheero dhug malahan. Waa laga cabsado dadka gaagaabanya. Kan waa iska filim oo kale ah, runa umaleynina. Ralaha u mutaayin yahay inaan dhahaar waayo abshiinis ibar waxoogaasa oo nafteeda aan u badbaasado leh. Halahan u jeclahay qaybtan oo kaliya waaye marka meesha ugu qosolka badnaa ee daawasho wacan. Sawada aqaano ba
sheena saha mi you li magac bay u yaqaanaan soomaan soo marka af ingiriis ahaan you na wa adiga mi na wa aniga soomaan balse ayaga sheenaha waxay isticmaalaan magac ahaan waa magac bay u yihiin waxaas marka af soomaaligiisa and I'm you marka af soomaaligiisa aan maqalno qaabkan sidee ugu fasiri doonaan marka hadda aan daawano af soomaaligiisa iyo qaabka u fasireen halaha dambe ayaan geeneynaa san waqtigiina badan aan iga cunin waako marka meesha aan jeclahay iyadoo af soomaali ah aan aragno qaabka ay u fasiri doonaan waayo saawada in sheegay bay yuu af ingiriis ahaan waa adiga yuu af jeenis ahaanna waa magac soo marka aan daawanayo qaabka ay u fasiri doonaan ayaan garab siiya ii sheega maxaa badad garab siiyey adaab inaaga wax ka arkoonee dukhen yaa tahay aniga adiga yaa tahay anigaan ahay adiga adiga yaa tahay aan ku dhowaa iisheeg ee anigaan ahay ee adiga yaa tahay ee anigaan ahaan ku dhahay ee anigana yaan ahay adigaee adigaa tahay annaannan ahay adiga yaa ma islahan waayo marka hore wuxuu yidhi adiga yaa tahay anigaan ahay markaasoo ninkan kalena wuxuu yidhi anigana yaan ahay markaas wuxuu yidhi adigana adigaa tahay waxaa laga rabaa meesha adiga anigaan ahay markuu yiraahdo who are you I am you oo yiraahda mugta af ingiriis ahaan marka ma islahaan weligeygana shactarna saas uma ahan af ingiriisiska super hit eh okay muqaalkeena maanta meesha ayuu ku eg yahay haddaad ku cusubtahay channelkeygana fadlan ha ka hilmaamin inaad subscribe saarto gambaleelkana sidoo kale ha ka hilmaamin sidaa iyo nabadgelyo.